kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idin ahaantiina meel walba joogtaan waxaan leenahay kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. haddii aad nagu cusub tahay fadlan follow inoo saar page-ka siina share gareysi oo meel dheer u gaaro like-ta iyo comment-gana waa xagaaga. haddaba qodobadan ku faaqidaadi doona barnaamijkeena ciyaaraha maanta ayaa waxaa ka mid ah kooxda Arsenal oo guul lixaad leh ka gaartay dhigeeda Brentford ee iskala wada dhisan yihiin magaalada London ee dalkaasi Ingiriiska. haddaba Arsenal ayaa lugtii ugu horeysay looga hormaray 1-0 kadibna waxa ay markaas isku dayday inay bareejeyso oo Gabriel Jesus ayaa madaxa ugu dhaliyay gooshii bareejada ahayd. haddaba markii ay bareejeysay Arsenal 1-1 ay kaambiyada hore ama lugta hore ee ciyaarta ay ku kala baxeen markay soo laabteenba 65 intaan la gaarin Arsenal ayaa laba dirqi ah oo degdeg ah ka dhalisay kooxda Brentford. taasna waxay markaasi Arsenal guusha u raacday inay markaa ku badiso 3-1 oo ay yeelato 39 dhibcood kaalinta labaadna halka ay soo fariisato sida ay Liverpoolna ay haysato kaalinta koowaad oo ay 45 dhibcood ku leelinayso inkastoo kulan Everton iyaga baaqi u yahay. sida uu macallin Arteta uu sheegay in Inweri uu yahay ciyaaryahan aad iyo aad muhiim ugu ah kooxda Premier League ee Arsenal iminkan ay ka dhelayso. haddaba Arsenal ayaa waxa uu sheegay macallinka inuu doonayo inuu heshiis caalami ah kala saxiixdo ciyaaryahanka Inweri oo ka soo baxay akademiyada ama kooxda junior-kooda. haddaba waxa uu sheegay inuu buuxin karo booska Bukayo Saka haddii uu suuqa furmana oo maanta taariikhdu ay tahay 2 January 2025 suuqa kale iibsiga xagaygana uu furan yahay. wuxuu sheegay haddii ay suuragal inay noqoto in ciyaartoy soo gadano waanu soo gadanaynaa. waxaana sidoo kale inta uu sheegay oo carabaabay in Bukayo Saka bedelkiisa la raadinayo haddii ay suurtagal noqoto ciyaaryahan u qalma in loo helo waa uu soo iibinayaa sida uu sheegay Arteta. laakiin kooxda Arsenal ayaa u muuqata in ay markaasi aad uga liidato sanadkan inay dhaliyaan goolal aad u fara badan sababtoo ah ma haystaan dhaliya ama weeraryahan u dhalin kara dhowr gool ama 20 gool si ay markaasi kooxda ay ugu soo kabato gool la'aanta ama ay horyaalka tartan fiican ay meel weyn ka geyso. haddaba haddii ay Arsenal ay soo gadato gool dhaliye sidoo kale oo aad iyo aad muhiim u ah ayaa waxaa la filayaa inay kooxdaasi markaa ay ku guuleysan karto ama ay meel muuqato ay ka gaari karto Premier League. kooxda Liverpool ayadana sidoo kale waxa ay dalab cad ay markaasi u soo dirsatay kooxda Real Madrid ay u diiday in Orlando ay ku gadato sidoo kale June ilaa June waxay tiray Real Madrid inay pressure saarayso oo markaasi ay gaarsiin doonto in kooxda uu gaaro. haddaba Liverpool ma laga yaabaa inay ku adkaysato go'aankeeda ku aadan diidmada ay u diiday inay ciyaaryahankeeda dambeedka midig ka ciyaara in ay markaasi u ogolaato kooxda Real inuu u ambabaxo. haddii ay taa suuragal u noqon weydo ama ay ku adkaysato kooxda Liverpool in Real Madrid xaylado kaleento ay u isticmaali doonto tusaale ahaan markii aan ku siiyo sida Mbappe iyo ciyaartoy ka horeysay oo kaleento qaabka ay u isticmaashay PSG inay u isticmaali doonto oo si free ah ay markaa ka dhaadhicin doonto inuu ku soo baxo. haddaba wakiilka u qaabilsan suuqa kala iibsiga ciyaartoyda xagaaga ayaa Real Madrid ay u soo dirtay magaalada Liverpool ee dalkaasi Ingiriiska si uu u qiimeeyo kalana soo hadlo wakiilka ciyaaryahanka Orlando oo markaasi oo doonayo in ay markaasi wax meel isla soo wada dhigaan si ay Real Madridna ay ku qanciso kooxda Liverpool in ciyaaryahankan ay la wareegto. haddaba qodobadaas iyo qodobo kale oo dhowr ah ayaanu ku faaqidi doonaa. sidoo kale Olmo oo xaalkiisu loo sahal ka yahay sidoo kale waxa uu isku dayay inuu yimaado tababarka xarunta tababarka ee kooxda Barcelona ayuu maanta iska soo xaadiriyay walow ay la liigaha u sheegeen in uu markaasi suuragal u noqon kareynin ay markaasi u ciyaaro kooxda sababtoo ah waxay u weysay Barcelona inay diiwaan geliso oo fursadii ay ku diiwaan gelin lahayd ay u weeday. asiguna waa uu diiday in kooxo kale oo dhowr ah oo ay ka mid yihiin kooxda Chelsea iyo sidoo kale Man City iyo Manchester United oo dalabyo u soo bandhigteen inay markaasi u sheego. haddaba daawade haddii aad nala soo gaartay ilaa dhamaadka warbixinteena fadlan sii share garay oo follow inoo dheh page-ka si aan u gaarno 10,000 ee ugu horeeya followers. aad baad u mahadsan tahay. waa saaxiibkiin Barrio oo idin leh tan iyo inta dib ugu kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.